السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديا شقيمة بدن كلن تو ناس كنا سود وهذا برنامج كان هذا بقال كعيارهم كسو قادنا معلومات كنا يقرصنا يكو آدن عيار تيد معلمين تي كوها فضلا دا وده دي آتي صاحب نو عصب دنا الكي سبسكرايب سار لايك شير كومنت كومرنا وحمر كو ديرة سارنا دا وديا شقيمة بدن أقاسمها كوحدة سفيلية نينك عن لبونبونين لكن فلسفة دي سأت دا وديا شقيمة بدن إن عيار تيد قيمة جوانو كوحدة كيانو كدبنا قيمة قالي وكو إيبيو صدق لا تندب عن كوحدة سفيلية آت النادي أود بدن شخصي أسقف kalama ahan waa ninka lagu magacaabo Roman Rodriguez Fardejo laakiin waxa loo yaqaan Monji wuxuu waayay ciyaar ku qaatay kooxda Sevilla in ka badan 30 sano ayuu kooxda Sevilla ku sugan yahay Monji wuxuu ka mid yahay agaasimayaasha ugu aqliga badan markii noqoto falsafad uu adeegsado ninkan haatan waa kontii laba jir daawadayaasha qiimaha badan waayay ciyaar wuxuu u dhili jiray kooxda Sevilla wuxuu ahaan jiray gool hayay inta badan wuxuu ahaa goolayaha labaad ee kooxda Sevilla wuxuuna ka tirsanaa 11 sano asigoo u ciyaaray 126 kulan laakiin sanadkii 1999kii markuu ciyaar ka fariistay waxaa laga dhigay agaasimaha kooxda Sevilla markaas Sevilla waxay iska ahayd naadi hoose oo aan tabar badan lahayn sidoo kale tan Sevilla waxay joogeen horyaalka halka labaad ee Spain ninka lagu magacaabo Monji ma uusan lahayn weerarnimo ku filan ku aadan dhanka agaasin kooxa saadirta wuxuu sameeyay inuu ku dayday ama uu raacay falsafadii Alexandre kooxa FC Porto Olympic Lyonnais oo ku aadan waqtigaas inay keensadaan ciyaartoy qiimo jaban kadibna markay ciyaartoydaas barbaariyaan xidiga noqdaan lacag qaali ah ku iibiyaan saadirta Monji wuxuu bilaabay inuu dabaqo falsafadii FC Porto Lyonnais ee ku najaxeen waxaan la yaab noqotay daawadayaasha badan labada sano ugu horeysa Monji agaasimo ka ah kooxda Sevilla bilowgii qarnigan in dabcan labada sano wax ciyaartoy kooxdan uusan u keenin wuxuuna ku soo celiyay La Liga Spain waxay noqotay markaa arin la yaab leh daawadayaasha qiimaha badan Monji markuu 3 sano joogay kooxda Sevilla ayuu dabcan lacagtii ugu horeeyay qasnada kooxdan ka bixiyay wuxuuna markaas soo gatay ninka lagu magacaabo Dani Alves oo waliba 500,000 oo euro ayuu kaga soo qaatay kooxda Brazilianka ahayd ee lagu magacaabo Bahia markii hore Monji wuxuu ku keenay Alves Sevilla ama markuu tijaabiyay kadib ayuu lacagtan 500,000 oo euro bixiyay daawadayaasha qiimaha badan waxaa dhacday ninka lagu magacaabo Alves 6 sano ayuu la joogay kooxda Sevilla guulo dahab ayuu la gaaray saadarte waxaa dhacday 6 sano kadib in kooxda Barcelona laga iibiyay waxaan laga sii 23.5 milyan oo bon waana falsafadii sida weyn u najaxday ee Monji adeegsanaya sanado badan ninka lagu magacaabo Monji waxaa u soo ragashay daawadayaasha qiimaha badan kooxda Sevilla inuu ka caawiyay 20 xilli ciyaar isku xigta La Liga Spain baaqi inuu ku aadan kooxdan inuu noqoto naadi awood badan falsafadii sanad si weyn u hirgashay oo dabcan ku aadan inuu keeno ciyaartoy qiimo jaban kadibna lacag qaali lagu iibiyo badalkooda la keeno kuwa tayo wanaagsan oo qiimo jaban kooxdana guusheed ay sii wadato saadarte 20 ka sano Sevilla cirka sare ee gaartay Monji wuxuu ka caawiyay inay ku guuleystaan koobka dalreer laba jeer sanadihii kala ahaa 2007 iyo 2010 wuxuu ka caawiyay tartankii ahaa UEFA Cup inay qaadaan sanadihii 2006-2007 sidoo kale wuxuu ka caawiyay tartanka UEFA Europa League inay qaadaan sanadaha kala ahaa 2014-2015-2016 iyo 2020 kadib wuxuu isku dayay Monji inuu isbeddel sameeyo daawadayaasha qabada intii u dhaxeysa 2017 ilaa 2019 Sevilla uu ka tagay wuxuu aaday dhankaasi Roma laakiin falsafadiisa kooxda Roma way qaadan way soo kala tana Monji dhanka agaasinka waa loo deen way oo shaqada wala qabtay ugu dambeyntii wuxuu ku soo laabtay kooxda Sevilla xagaagii 2019 ilaa iminkana Sevilla jooga oo 2020 guulaha uu la gaaray waxaa qayb ka ah kooxdan UEFA Europa League inuu la qaaday daawadayaasha qiimaha badan Monji markuu ka tagay xagaagii 2017 kooxda Sevilla wuxuu kaga tagay kooxdan ayadoo faa'iido ahaan haysta 180 milyan oo bon kana mid ah kooxa Yurub uga awooda badan haatana Monji iyo Sevilla wali waqti fiican ku jira marka laga cabir qaato xilli ciyaareedkan uu soo baxay UEFA Champions League wareegiisa 16-aad kooxdan La Liga Spain ka dhex muuqato sidoo kale tan Monji waxa la amaanay taktikada iyo falsafada uu adeegsado ninka lagu magacaabo Monji waxa la weydiiyay maadaama kooxda Sevilla ciyaartoy badan uu keenay iyuu ka xuli karaa ama iyuu ka taaban karaa markii meel iska dhigo saxiixii mucjisada ah Dani Alves uu ku keenay 500,000 euro kadibna Barcelona uu ka siiyay 23.5 milyan oo bon wuxuu kaloo mas'uulkan farta ku fiiqay Croatian-ka way araga Ever Rakitic oo dabcan sanadii 2011 kooxda Schalke uu for oo dabcan kaga keenay 2.5 milyan oo euro sanadii 2014 kooxda Barcelona wuxuu ka siiyay in ka badan 20 milyan oo euro haddana waxaa la yaab noqotay bishii September ee sanadkan in dabcan Ever Rakitic uu ku soo celiyay Monji kooxda Sevilla wuxuuna ku keenay 2.5 milyan oo euro waa sodon ilba jir haatan waa hogaamiyaha kooxda Sevilla oo ka caawiyay u soo baxaan wareegga 16-aad ee UEFA Champions League imaatinka wareegga 16-aad Champions League kaliya waxay kooxda Sevilla ku heleen lacag gaaraya 16 milyan oo euro group stage kan waxay ku heleen 32 milyan oo euro saadarta waxa leeyahay Monji Rakitic wuxuu ku soo celiyay xilli ciyaareedkan 2.5 milyan oo euro wuxuuna kaalin weyn ka qaatay qasnada
kooxo safiil inay soo gasho ku dhawaad 64 milyan oo yuro wadayaasha qiimaha badan maqaalka Monji waxa ka diyaaray shabakada caanka ee BBC da ugu dambeyntii waxay ku soo koobeen suurtagal ma tahay Monji waxa la weydiiyay inuu dabcan imaado English Premier League wuxuu sheegay inuu aad u jecel yahay falsafada Ingiriiska iyo sidoo kale hadda korni dhacday 6 bilood inuu gudaha Ingiriiska dabcan joogo oo daraasad dhanka business-ka wada gaar ahaan sidoo u hormarin lahaa agaasinkiisa shaqada sports-ku ka haya wuxuu si gaar ah masuulkan u amaanay agaasimiyaha shaqada fiican ka hayaan kooxaha Man City Liverpool wuxuuna soo qaatay taxi ka Patrice Gigno oo kooxda Man City leeliyo ama dabcan agaasimka iyo soo kale Michael Edward oo Liverpool shaq qurux badan ka hayo saadartay masuulkan waxa lagu kaftamay hadii kooxda Manchester United uu qabanay maadaama agaasimka la aanay kooxda Grand Old Trafford ku ciyaarto wuxuu dabcan Monji xushmeeyay maamulka United iyo soo kale macallinkooda wuxuu sheegay shaqo fiican inay hayaan mar walba inay u soo ragasho ciyaartooda ay wanaas inay keensada marka Monji wuxuu leeyahay shaqada aan safiili ka hayo ayaan ku qanacsanahay laakiin meesha laga ma saari karo daawadaash qiimo badan hadii ninkan soo dalbato United inuu san dalabkan didi doonin maadaama uu dabcan aad iyo aad u xiiseeyo shaqooyin gudaha Ingiriiska socda ugu dambeyntii daawadaash qiimo badan falsafada Monji oo keenay ee kooxda safiili ku najaxday haatan qaar ka mid ah kooxaha Yurub adeegsadeen kuwaas oo ayagana ku najaxeen waxaana ka mid ah Benfica Sporting Lisbon AS Monaco iyo Ajax kuwaas oo dabcan macaash fara badan ka sameeyeen ciyaartoydii barbaariyeen kadibna ay dabcan iska iibiyeen fadlan aragtidiina ka dhiibta mas'uulka lagu magacaabo Monji iyo xogta kaga baahnaadeen oo aan ku soo qaadanay barnaamijka dabagalka ciyaaraha daawadaasha qiimaha badan sida caadiga barnaamijkan dabagalka ciyaaraha xitaa waxaan ku soo qaadanay xog kooban oo naga qarsoon markaan aan banaanka soo dhigno xog naga qarsoon ee ku aadan daafaca Faransiiska oo wada badan ee kooxda Chelsea uu ciyaar ninka lagu magacaabo Courtois Zouma xilli ciyaareedkan English Premier League 2022-2023 Courtois Zouma waxa uu soo ragashay 4 gool shabaq inuu gaarsiiyo ama 4 gool oo la shaqeeyay ba goolkiisa ugu dambeeyay wuxuu ka dhaliyay kooxda Leeds United oo Blues gool wani ku gaaray hadaba daawadayaasha qiimaha badan xilli ciyaareedkan quruxda badan ee Courtois Zouma bartan kaga jira markaan meel iska dhigno ninkan dabcan English Premier League wuxuu ka soo muuqanay intii u dhaxeysay 2014-2015 xilli ciyaareedkii ahaa ilaa laga soo gaaray 2019-2020 muddada 5 sano Courtois Zouma English Premier League kooxaha kala duwan uu ciyaaray wuxuu ku dhaliyay 4 gool oo kaliya laakiin xilli ciyaareedkan kulamada Blues uu ciyaaray daafacan awooda badan waxa uu soo ragashay 4 gool oo ku dhaliyay markaa waxa la leeyahay Courtois Zouma dhalintiisii goolasha sare ayuu u qaaday waliba saxad daafay dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadano macluumaad ku aadan kooban kooxda Cadiz oo la liiga Spain ciyaarto taasi oo dabcan kulankeed ugu dambeeyay 2 halka ka badis kooxda Barcelona hadaba naadiga Cadiz xilli ciyaareedkan ciwaana liiga Spain ayaa qaateen sababtoo ah waxay garaaceen labada kooxood horyaalka Spain ugu awooda badan uguna guulaha badan waa Real Madrid iyo Barcelona kooxdan dabcan waxay u dabaal degayaan 15 sano dib ugu soo laabteen liiga Spain iyo wacdaraha ay ka dhigayaan sida darteed Cadiz waxaana kala wadaageynaa warbixin yar oo kooban ku aadan xilli ciyaareedkan bandhig quruxda badan ee kooxdan bartan kaga jirto naadigan daawadayaasha qiimaha badan sidaan ka dhawaajin 15 xilli ciyaareed ugu dambeeyay liiga Spain baaqi ma aysan ku ahayn laakiin haatan waxa uu soo ragashay in horyaalka ay baaqi ku ahadaan wacdaran ay ka dhigaan sida haatan u diiwaan gashan waxay ku jiraan kaalinta shanaad ee kala sareynta liiga Spain waxa cajiib ee daawadayaasha qiimaha badan kooxdan 6 kulan ee garoonkeeda ku ciyaartay guushii ugu horeysay xilli ciyaareedkan ay ku gaareen waxayna ka badiyaan kooxda Barcelona 3 kulan garoonkooda laga badiyay 2 kulan barbardhac ay ku galeen sidoo kale marka la fiiriyo kulamada safarka ama away-ga aadeen 6 kulan ee kooxdan safar aaday 4 kulan kamid way soo badisay kulanna barbardhac ay gashay kulanna waa laga badiyay saa darteed marka waa statistics cajiib badan kooxda kubadda cagta Cadiz bartan kaga jirto in dabcan xilli ciyaareedkan ay garaaceen Barcelona iyo sidoo kale waxay ka badiyaan Real Madrid waxay fadhiyaan kaalin sanad kala sareynta la liga Spain cid filaysa malahan kooxdan ayaa dabcan heerkan soo gaari karto saa darteed waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedkan la liga Spain ciwaanada waxaa qaadanaysa kooxda Cadiz oo ah naadiga ugu bandhiga fiican markay away ama safar yihiin sidoo kale guushooda ugu horeysa xilli ciyaareedkan la liga Spain garoonkooda waxay dabcan ku garaaceen kooxda Barcelona waxay u tahay marka guul u qaasay saasan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha uu soo qaadanay kooxda Cadiz iyo toddobaadkan ciwaana la liga Spain ay qaateen daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale xogaha kooban barnaamijkan dabagalka ciyaaraha ku soo qaadanay qarsan waxaan dabcan diirada ku saari karnaa ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes uma baahna ciyaariyankan Portuguese ka tafaasiil badan in laga bixiyo laakiin waxaan la wadaagayna xog kooban oo ku aadan xilli ciyaareedkan 2022-2023 English Premier League goolasha uu dhaliyay iyo dabcan goolasha uu caawiyay markii la fiiriyo ninkan lagu magacaabo Bruno wuxuu EPL ka dhashay 7 gool 4 gool caawinaad ka geystay wadarta guud waxay ka dhigantay Bruno wuxuu ku lug yeeshay 17 gool xilli ciyaareedkan kaliya waxa ka saameen badan Harry Kane oo xilli ciyaareedkan English Premier League ku lug yeeshay 16 gool taas oo ka dhigaysa Bruno in haatan uu ka tilaabsaday dhamaan ciyaartooda qadka dhex English Premier League ka ciyaaraan oo uu la tartamayo dhanka weerarka ugu dambeyntii daawadayaasha qiimaha badan aan soo qaadan dhibaatada gaarka heesto hoggaamiyaha kooxda Barcelona ninka lagu magacaabo Lionel Messi sababtoo ah kulanka ugu dambeeyay kooxda Barcelona la ciyaarnaadii Cadiz ee 2-0 looga badiyay Barca Messi wax walba ayuu sameeyay kulankan wuxuu riday 10 darbo laakiin hal darbo kamid ah shabaqa ma uusan gaarsiin saa darteed Messi wuxuu noqday xilli ciyaareedkan ciyaaryahanka kaliya ee dabcan shanta Yurub ugu caansan 2 kulan oo kala duwan wuxuu riday 10 darbo iyo ka badan laakiin dabcan shabaq uu haleeli waayay dabcan Messi wuxuu saas ku sameeyay xilli ciyaareedkan kooxda Deportivo Alaves 10 darbo ku riday shabaqooda uu gaari waayay haatana dabcan kooxda Cadiz wuxuu ku riday 10 darbo kulankii ugu dambeeyay shabaqoodana uu gaari waayay
soccer liya wuxuu noqday sanadkan 2020 ciyaaryahanka kaliya ee shanta yar ugu caansan ka ciyaara kaasi oo dabcan 4 jeer oo kala duwan kooxa uu wajahay 10 darbi ka badan ku riday laakiin shabaqa gaari waayay markan ka soo tagnay 2020 xil ciyaaradkan si aan u sameeyay xil ciyaaradkooda dabcan wuxuu saas ku sameeyay kooxda Valencia oo 12 darbi uu ku riday iyo Levante oo 10 darbi uu ku riday marka sanadkan 2020 sanad wanaagsan Messi uma aha ciyaaryahankan dadaal kasta uu sameynaya laakiin shabaqa ayuu gaari lahayd dhibaatada haysto midaas wadayaasha qiimaha badan guud ahaan barnaamijkan ayaa daba galka ciyaara waan ku soo qaadanay macluumaadkan ay qarsanay ku aadan ciyaartooda macallimiintii kooxaha intaas aan ku soo idlanana fadlan fiirkiina ka dhiibta qodobada aan soo qaadanay hadii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkayga subscribe saar like share comment ka marno assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.